kulan wanaagsan saaxiib ayaa la maanti mar kale ismaqal haboon ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono dagaalka faraha looga gubtay oo weli ka sii soconaya gudaha dalka Itoobiya, galayna maalinkiisii 17aad iyadoona xoogaga hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda Abiy Axmed ay ku andacoonayaan inay dileen saraakiil sarsare oo heerkii ugu sarreeyey dhanka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ka gaaray. Dhinaca kale, waxaa jira komishanka xuquuqul aadanaha ee United Nations iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo hadalla kulkulul isdhaafsaday iyadoo ay ka wada hadleen dagaalka ka soconaya oo United Nations loo sheegay inaysan boos kaga bannaanayn ka hadalka dagaalka TPLF ee kula jirta dowladda Itoobiya. Qodobada kale waxaa ku daawan doontaan iyadoo ay jireen in sida la sheegayo xoga la helayo diyaarad qaaday saraakiil sarsare oo dhanka sirdoonka Itoobiya ee markaasi la yeelanayeen wada hadal xoogaga TPLF oo waddan ka mid ah kuwa deriska la Itoobiya ee gaar ahaan Eritrea ay gaareen ayaa la sheegayaa in markan ay xogahaasi noqdeen kuwa sax ah, isla markaana ay soconayaan wadahadal laga galayo dagaalka iyadoo aan ogeyn in xabad joojintii lagu dhawaaqay ay burburtay. Haddaba sidee markaasi suuragal ka tahay iyadoo dagaal uu soconayo in haddana ay markaasi kulmaan wufuud ka kala socota labada dhinac, waa TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya? Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyadoo weli ay jiraan dagaalada ka soconaya gobolka, gobollada aan iraahday Wolo, Walket iyo weliba deegaanada kale ee markaasi dagaalada ka qarxeen duqeymihii ugu dambeeyey ee markaasi laga fuliyey goobahaasi, xilli la sheegayo mar kale in dalka Itoobiya ay markan doonayso in ay furaan dhinaca waxbarashada oo dadka wax la baro. Dhinac kale, dagaalo ayaa soconaya Itoobiya ayaana xaqiijinaysa inay markaasi hindisooyin dhinacyo badan oo rajo u leh rabitaanka markaasi shacabka ay doonayaan in ay sameeyaan, waxaana la sheegayaa inay dhab ka dhigi doonto hindise horumarineed rajo weyn u yeelaya, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhaw Jula, sida warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay markaasi qorayso. Dhinac kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yiri cadowgeena waxaanu ka markaasi ku joogsanaynaa ama aanan ka nasin doonin goob walba ay joogaanna waan ugu dabi tegi doonaa, ayuu yiri iyadoona hadalkan la sheegay in markaasi uu kaga sii darayo xaaladda oo dagaalka uu horinayo. Qoraal ay soo saareen TPLFna waxay markaasi ka digtay in iyagu dhankooda markaasi loo xaglinin, laakiin xaaladda lagu soo dabaalo iyadoo ay jirto in kulan ay yeelan ayaan golaha amniga ee qaramada midoobay Debersion oo markaasi ah hogamiyaha Tigreyga ayaa waraaqdiisa waxa markaasi ay ka koobnayd waxyaabo ay ka mid yihiin coladaha iyo geedi socodka nabadda iyo sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadkiisa oo markaasi ay saameysay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaan galbeedka oo gobolka Tigrey waqooyigiisa uu ka jiro arrimo bini'aadantinimo. Ergega gaarka ee qaramada midoobay oo ah kii afraad ee Mareykanka u soo magacaabay Geeska Afrika tan iyo markii dagaalada uu ka qarxay sanadkii tagay ee 2020 bishii November, Itoobiyana u jooga ayaa markaasi caadiyan waxa uu markaasi cadaadis ku saaraya dhinacyada sidii dib loogu soo noqon lahaa miiska wadahadalada, waxaana arrintan iyaga markaasi ka dhaga adeegaya dowladda federaalka Itoobiya oo inta badan ku eedeynaya maleeshiyada TPLF in iyagu ay bilaabeen dagaalka isla markaana aysan joojin doonin oo markan ay ka guungaari doonaan. Qodobadaas ayaan inta badan ku faahfaahin doonaa istuudiyana waxa igula sugan saaxiib Keyshide oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Itoobiya iyo weliba kuwa gobolka, inagoo si gaar ah isu dul taagi doono qaybaha dambe. Hadallada kulkulul ay isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Itoobiya iyo weliba qaramada midoobay, maxaase la isku hayaa Itoobiya si xaalkeeda halkee ku dambeyn doonaa, ayaan inta badan wax ka weydiin doonaa Shide oo ka faallooda. Bal Shide, soo dhowow dadkana isbarcaawo oo inta badan waxay kugu barteen inaad u soo gudbiso warbixinno iyo warar iyo weliba falanqeyn arrimaha Itoobiya iyo weliba dhinaca Afrika. Waad mahadsan tahay Axmedow. Haddaynu ku sii soconno wararka Itoobiya, Itoobiya waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo saaxiibadiisa Gaashaanbuurta, ha ugu horreysa Eritrea iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmarada.
iyo ciidamo kale oo ka soconaya maamul goboleedyada ama waxa loo yaqaan dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo garab siinaya milatariga dalka Itoobiya inay dagaalo xoogan ka wada socdaan cid walba way ogtahay ishuna ka dhareysanay caalamkuna la wada socdaa inay gobolada deegaanka axmarada ay dagaalada intooda badan ay ka soconayaan dagaalka kasoo waxaa jira waanwaan ay beesha caalamka wado oo lagu wada hadalsiinayo xogaga Tigreega ee aadka u hubaysan ee laf dhuunta gashay ku noqotay dowladda Dr. Abiy Ahmed uu Dr. Abiy Ahmedna uu ku curtay dowladnimadiisu ay ku curatayba dagaalka asagii TPLF u dhaxeeya ah inay beesha caalamka dalalka ay Mareykanka ugu horeeyaan inay isku dayayaan inay isu keenaan xogaga TPLF iyo dowladda Ethiopia miiska wada hadalka la isku yimaado colaadan gebi ahaanba la joojiyo ka soconaysa dalka Itoobiya hase yeeshee weli dagaalka xooggiisa ayaa ku sii fiday deegaanada horle. Waa hagaag ee bal waxaa sheegtay in dagaalka uu sii fidayo deegaanada horta leh ee markaasi dagaalka xilligan uu ka soconayo hagee laga xusi karaa? Waxaa laga xusi karaa goobaha uu dagaalku ka socdo ama goobaha istaraatiijiga ee dowladda Itoobiya xoogaga Tigreega ku dagaalamayaan qolob walba uu ahaa muhiimadda ama taageerkeeda kuwad waa inay qabsato waqooyiga Gondar. Gondar sidaan wada ogsoonahay waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo taariikhi ah oo dalka Itoobiya caanka adduunka inta badan buu yaqaano. Goba macdiya oo caanaha ku yaala Gondar waa caasimadda labaad ee deegaanka Axmarada. Baxardaar waa caasimadda koowaad ee deegaanka Axmarada. Magaalada labaad waa Gondar. Gondar waa magaalo caan ah xoogga Tigreega marka Gondar waxay kaga yimaadeen qaybta waqooyiga iyo kaga yimaadeen waqooyiga Gondar halkaana dagaal aad u culus baa ka socda oo xoogga TPLF iyo ciidanka dawladda ciidanka deegaanka Axmarada milishiyadka maxalliga ee deegaanka si weyn baa loo difaacaya waqooyigaas hase yeeshee xoogga Tigreega ayaa la sheegay inay adeegsanayaan hub aad u culus adeegsanayaan. Waa hagaag ee dhinac kale waxaa jira warar aan ilaa iyo haatan aysan ka hadlin ee dowladda federaalka Itoobiya oo la xiriira in ay dileen mid ka mid ah saraakiishii Abiy Ahmed xilligii uu xukunka la wareegay ee magacaabay isla markaana u magacaabay jago aad u sarreysa. Bal arrintaasi maxaa laga xusi karaa? Shaqsigaasina waa qof caynkee ah. Sargaalkaasi waa sargaal ka mid ah ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Waa sargaal waqtigii Dr. Abiy Ahmed uu la wareegay xukunka dalka Itoobiya sidii la wada ogsoonaaba markuu ka qaaday ninkii la dhihi jiray Somore oo ah ninkii milatariga dalka Itoobiya 27 sano ee TPLF wadanka maamulaysay markuu Abiy xilka ka qaaday wuxuu u magacaabay nin Tigreega. Ninka Tigreega waa ninkii lagu dilay afgembigii fashilmay, yaani ninka Tigreega lagu dilay oo waqtigii uu fashilmay ila dhahay ilaaladiisa dadka. Ninka markuu dhintay uu magacaabay ninkan Axmed Xasan baa la ninkaas jiraa. Axmed Xasan waa nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmarada ku soo jeeda Muslimah marra waxa loo magacaabay taliyaha sirdoonka. Marka ninkaas waxa la isagoo ilaalo wad badan wata iyo goobaha iyo booqanayay oo dagaal ku socdaan xoogtii TPLF dhaxda u galay halkaas bayna ku qarijeen asagii ilaaladiisiba. Marka waxay noqonaysaa generaalkii labaad ee militariga Itoobiya darajada ugu kor iska gaaray ee xoogga TPLF intii ayaga dowladdu isku dhacay ay qarijeen bayna noqonaysaa welina saraakiil aad u tira badan oo wasaaradda gashan ay xoogga Tigreega gacanta ku hayaan baliir. Waa hagaag waad mahadsan tahay. Dhinac kale waxaa jirta in markaasi Abiy Ahmed uu ka hadlayo dagaalada soconaya ee inta badanna maalmihii ugu horreys waa uu ka gaabsanayay xilligansa. Waxaa jirta in markaasi qaramada midoobay waaxdeeda ee arrimaha bini'aadantinimada oo iyagu u qaabilsan ee dhinaca Itoobiya iyo faaqidaadooda ayaa ku eedeynaya baa la yiri Maleeshiyada aan iraahday dowladda federaalka Itoobiya in ay xasuuqayaan xasuuq weliba shacbiyad ay ka geysanayaan gobolka Tigreega oo markaasi jabhadan uu hogaamiyo Debersion in markaasi ay ka geysanayaan dowladda Itoobiya waa ay ka hadashay. Bal maxay ka sheegtay? Maxaase laga xusi karaa? Itoobiya sideedaba hadii dalka Itoobiya hadii la dhaho hebel baa dambiyihii hebel adimila weligeed ma dhamaanayso. Itoobiya si la wada ogsoon cid kasta oo xukunka Itoobiya soo qabatay dambi way gashaa, dad bay xasuuqdaan, dad bay dilaan. TPLF tiimka la shaqeynayay dowlad deegaanada dhan bay ka soo jeedeen. Hadda ciidanka Itoobiya saraakiisha ama madaxda dowlad goboleedyada markii laga reebo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa xoogii TPLF la shaqeynayay jiray abi ugu horreeyay. Marka dambi Itoobiya in shaqsi kaliya lagu soo oogo ama shaqsi kaliya leedahay waxa macnaha ma keenaysa Itoobiya dhammaana wada dambiilaha. Abiy baana koob ka ahaa ragga dembiyada waaweyn Itoobiya ka geystay oo taliyaha sirdoonka Itoobiya su'aan jiray 27 sano xilal badan ka soo qabtay. Marka haddana dagaal socda cid wax reebla TPLF dembi u geystay, dowladna dembi u geystay. Marka dembigu cid ka sarreysa male. Waa hagaag qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarayna. Waxaa jirta in maalin dhexda magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya Addis Ababa in diyaarad markaasi si qarsoodi ay kaga soo qaaday saraakiil. Wararkaasi ilaa iyo haatan dowladda kamaysan hadlinin laakiin warbaahinta ayaa loo soo dusiyay oo xogaha laga helaya ay ahaayeen caasimadda ee dalka Eritrea ayaana la sheegayay in laga
أنا راح جبوتي إن لقيت الجيي أو وده هذا الأيكوي يلانيين بل يجا حقها سي محاك جرب محاسك سوا بحي سداسة سورة قال كل نقطة هي إن ذلك إثيوبيا أو دجال وكسر عنا يو إن هذا ناس راكيل أنت كسر تكان أديس أبابا يمعدان ذلك درس كأقارهان جبوتي warbaahintu wax laba ay u kala wadaa warbaahinta qayb waxay leeyihiin diyaaradu waxay ka soo qaaday Addis Ababa waxay ka dagtay Mekele oo caasimadda gobolka Tigray ah caasimadda markay ka dagtay waxay qaaday saraakiil TPLF Djibouti ee geysay Djibouti markaa waxa ka socda shir qarsoodi ah u dhaxay dawladda Ethiopia iyo xogaga Tigrayga oo wada hadallo ayadoo wali dagaal ku socda dagaalka xoogaysan oo deegaanka hor la ku soo fayay yaa si dagaalkaas loo xakameeyo gorgortan dawladda dagaalka halka ma ku hakinna iyo dagaalku uu soconaya oo qolad u taagroonad iyo dalka maamulays ayaa laga wada hadlayaa Mareykanka dabada ka riixay sida la wada ogsoon yahay marka hawshu waa saas diyaaradu aad isba kaal makale digtay makale ka kaali Djibouti ay digtay waa sida xukunka rasmiga lagu hayo waa hagaag adayuu maasin yahay gunta iyo gunaanadka barnaamijkeena ayuu u ahaa hadalkaasi shire uu nala wadaagayay xaalka Ethiopia oo faanole falka ma qodno waxaase la eegi doona kulamada ay ka yeelanayaan beesha caalamka iyo waliba wada hadalada mararba marka ka dambeysa dhicisooba ee markaasi u dhaxayay jabhada TPLF iyo waliba dawladda federaalka Ethiopia hadaba daawade waxaan markaasi idin weydiinaynaa su'aal qusaysa sidee ayaa looga badbaadin kara dalka Ethiopia in xaaladu ay kaga sii darto fikir nooceese ayaad markaasi siin lahayd dawladda federaalka Ethiopia ee Abiy Ahmed uu hoggaamiyo taa oo markaasi mas'uuliyad wax walba oo ka dhaca iyadu ay leedahay midda koowaad madama ay markaasii ku fadhiya maqaamka ugu sarreeya ee dowladnimada TPLFna ay tahay markaasii dowlad ama ismaamul kamida kuwa federaalka Ethiopia ka hoos urtay tanay kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno barnaamijshii warbixin warar kuwan ka duwan waxaan idin ku dhaafeynaa sida iyo nabadgelyo.